إلهي نغا فو آياتها قرآن كريم كا فدو نفرن يهي وكان تا جوجيسو أرغاغا يو حقيبين يامبا. بسم الله الرحمن الرحيم فدو نفرن يهي وحان سلاميا لمار مدنياشا يو مرتي شرف تكسو غيب قشي فردقان. بسم الله الرحمن الرحيم شربدونك مدنياشا قولها وكيلة جمهورية سومالي لان وحاردكو سلاميا سلام توقي مبضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وان هل كانوا قوم بهذا الغي مدن ياشا قولها صو حاضري إيا سيدو كالي كوم بان تاني وقت كانوا سامحين إن إيني رجو كان قولها سيدو كالي وحال مهد قارو سو جيدين إيا شرق الدون كقولها إيا حقيها قود وفرد إن غابا غابا ديسا إيا يسو يريستي زلها مدن يال أنيقو idii kam hada elinaya waqtigii dheeraa aynu soo wada shaqeynay iyo waayihii dheeraa ee aynu soo wada maray mudanayaal waxaan maanta golaweynaha sharafta badan isugu yeeray inaan idin la wadaago go'aan muhiim u ah taariikhda golahan iyo taariikhda jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo ah inaan isu diyaarinayo inaan baneeyo xilka gudoomiyaha golaha wakiilada ee aad ii doorateen idinku iguna maamuusteen kaasoo waqti dheerna aan idinku matalayay isla markaana codkiina iyo kalsoonidiina aad igu siiseen inaan idinku hoggaamiyo muddadaas mudanayaal. Waxaynu ahayn hal gole oo ka kooban 28 xildhibaad oo uliya diirkeeda 12 sano ee golaha aynu ka soo wada shaqeynaynay waxay naga geeriyooday 12 xildhibaan oo saaxiibadeen ahaa oo kala ahaa marxuum Maxamed Nuur Cismaan Aare, marxuum Maxamed Cumar Jabaabul, marxuum Yuusuf Maxamed Cali Tuke, marxuum Axmed Cabdi Siciid, مرحوم آدم تربي أوغلي، مرحوم أحمد محمود محمد، مرحوم أحمد إبراهيم ظاهر أحمد ويني، مرحوم فؤاد شيخ محمود عبد الله، مرحوم حرير سعيد بلاله، مرحوم محمد برخد ميجيني، مرحوم إبراهيم محمود حسين دارديرة، مرحوم حمسي محمد قاد ويني مضنا يال وحسين حريص الذي كعد صنيا إن أدول الذي إن فاتح ذا أمرتان. بسم الله الرحمن الرحيم آمين إلهي غفرك هو نوري نحريسي جندا الله كورابي إهل دي يقراب دي يكتغين ينمان بشعب يغانا سمير يأيمان هكسي إبي أيا بلانقا إن نفكستا dadamin doonto geerida waxa kale u duceynaya gudoomiyeyaashi iyo mudanayaashi geeriyooday ee golayaashi inaga horeeyay ka tirsanaa mudanayaal sidoo kale xildhibaanada inta xanuunsanaysa maanta ee fadhigan u helin nasiib inay ka soo qayb galaan waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad dhaxsa ah inuu siiyo anigoo si gaar ah u xusaya odayga golaha xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Ibraahim Kacaan. Taariikhda golaha iyo horumarkiisa mudanayaal inta aanan u gudbin go'aanka taariikhiga ah ee aynu halkan u wada fadhino maanta waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo taariikhdii golahan soo maray waxqabadkii iyo horumarkii golahani sameeyey caqabadihii naga hor yimid muddadaas iyo wixii aynu ka baranay marxaladaha kala duwan mudanayaal
istaadlada soo socotaan golahan waxaa golihii 29kii September 2005 la soo doortay waxaynu la wareegnay waan jecelahay inaan xasuusiyo duruufihii aynu ku soo shaqeynay si aynu u garanno wixii noo qabsomay iyo caqabadihii golahan inaga hor yimid golihii naga horeeyay waxaan ka dhaxalnay oo kala wareegnay hal hool oo shiraraha oo aan mid kooban dhismahan aan loogu talagelin inuu noqdo gole baarlamaan wuxuu ka koobnaa shan xafiis oo keliya shir guddoonku hal xafiis buu wadaagi jiray shaqaalaha golaha aan xilliga golaha ugu nimi waa 22 iyo laba agaasimo waaxeed qalabka xafiisyada gebi ahaanba ma jirin marka laga tago laba kombiyuutar iyo hal teeb lix guddi hoosaad oo aqalka golaha noogu nimi may lahayn xafiis xoghayn iyo agab shaqo midna waxaan golaha kula wareegnay 20 xeer oo ay sameeyeen golayaashii inaga horreeyey miisaaniyadda goluhu waxay ahayd 3 billion oo shilin Somaliland mudanayaal maanta ilaahay mahadii goluhu waa mid aada uga duwan isla markaana waxaa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddada aynu ka wada shaqaynay waxaa ka mid ahaa dhisma xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaanqaadaysa baarlamaanada dunida kana kooban xafiisyo aad u tiro badan howlal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay waxaa ka mid ah howlkan aynu maanta fadhino waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay 5 gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag si shacabigu soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan shacabiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey tirada shaqaalaha goluhu maanta waa 153 waxay kordheen 7 jeer miisaaniyadda goluhu maanta waa 7 billion waxaanay korodhay 7 jeer tirada agaasimayaasha goluhu waa 10 halkii ka ahaayeen 2 guddi hoosaadyadu halkii ka ahaayeen 6 waa 10 waxaa sidoo kale horumar weyn laga sameeyey habka goluhu u maro samaynta shuruucda cusub ee dalka kaabista iyo wax ka beddelkooda waxaa kordhay ka qaybgalka dadweynuhu ka qaybgalaan iyo dhageysiga shuruucda goluhu ka doodayo iyo samayntoodana waxaa golaha u qabsoomay inuu tababaro badan u sameeyo xildhibaanada iyo shaqaalaha golaha wakiilada maanta shaqaalaha goluhu waa isleeyahay oo kuwa ugu tayo fiican hay'adaha dowladda waa xusid mudan inaynu xidhiidho badan oo dibadda la samaynay baarlamaanka dunida ka kooban waxaana xusi karaa inaynu goobjooga ka noqonay Commonwealth Parliamentary Association waxaa golahan soo maray wuxuu soo saaray wargeys 3 biloodle ah iyo website kaliya sida la sheegay hay'adaha dowladda ee shaqeeya ee la update kareeyo waxa Ilaahay mahadiya inay noo suurto gashay inaynu 2 xeer oo dhaqangal ah u sameyno dalka kaasoo u dhigma 260 dhammaan xeerarkii laga sameeyay Jamhuuriyadda Soomaaliland halka dadka qaar ku tilmaamaan gola fadhida waxaan Ilaahay mahadii inoo suurto galay inay 20 xeer oo dhaqangal ah u sameynay waxa kale oo inoo qabsoomay in golahan muddadaas uu soo saaray 360 go'aan gole oo dalka dan u ahaa ama parliamentary resolutions caqabadihii iyo duruufihii golaha soo wajahay waxaynu ku soo shaqeynay duruufo iyo caqabado badan mararka qaarkood aad u qallafsan oo saameyn ku lahayd isbeddelka siyaasadeed ee dalku soo maray sida dib u dhici doorashooyinka ee xukuumadii kala dambeeyay ee udub iyo kulmiye isbeddelkii labada xukuumadood ee kulmiye iyo udub furitaanka ururada iyo doorashadii golaha deegaanka hadhitaankii u hadhay xisbigii xukuumadda ee udub
oo maanta 33 xildhibaan oo ka tirsanaa xisbigaasi ay maanta golaha inay joogaan mudanayaal golahaani intii uu shaqeynayay aqabadii ay soo marnay kooda ugu mudnaa ama ugu waaweyn waxa kamid ahaa in xukuumadii kala dambeeyay Soomaaliland ay ogolaan waayeen in golaha wakiiladu si madax bannaan u shaqeeyo oo ay gaadhin mararka qaarkood in golaha la xidho mararka qaarkoodna golaha ciidan lagu wareejiyo oo la dul dhigo waxa ugu dambeeyay November 2014 mararka qaarkood waxa dhacday in arrimahaasi ay sababaan in muwaadiniini ay ku geeriyoodaan qodobka labaad isfahamka bulshada ee shaqada golaha wakiilada oo aad u liidatay waxaad ka dareemaysaa eedaynta aan ka fiirsiga lahayn ee golaha loo soo jeediyo had iyo goor sida madaxda mas-uuliyiinta sarsare ee dalka waa tusaale idinku filan in musharaxa saaxiibkay ah ee dhiggayga guddoomiyaha kulmiye musharaxa madaxweynaha kulmiye uu ka jeediyey hadal uu ku durayo golahan madashii daafurka kaadh qaadashada gobolka Tagdheer isagoo ku tilmaamay golo fadhida wuxuu ku eedeeyey golaha hawl xukuumaddu lahayd oo ah golahu inuu wax ka qaban waayey sicir bararka arrintaasna waxa leh wax ka qabashadeeda xukuumadda waxa iyaduna caqabad weyn inagu ahayd muranka muddada dheer soo jiray ee saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada arrintaas sidaa ka warqabtaan waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay inuu guddi u saari doono hase yeeshee intaan ogahay guddidii la maanta lama saarin war xukuumadda soo jeedinaynaa in arrintaa lagu dhaqsado laguna dhiirado in arrintaa la sameeyo sidii ugu dhiiraday madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey mudane daahir riyaalkaahi waxaa sidoo kale iyana caqabad weyn ku ahayd ka maqnaanshiyaha haweenka iyo beelaha la haybsooco oo mudan inaynu si wada jira qarankani ugu helo xal arrintaas waxa iyaduna caqabad mugleen weyn ilaa hadda fulilaanta xukuumadii kala dambeeyey xeerarka goluhu ansixiyo oo mararka qaarkood ay dhacday inaan maxkamaduhu ogeyn xeerarka aynu ansixinay mudanayaal waxa iyaduna caqabad weyn ahayd waxa iyaduna caqabad weyn ahayd ilaalin la'aanta xasaanadda mudanayaasha baarlamaanka oo marar badan dhacday in ciidanka ammaanku xildhibaanada ka qaado xasaanadii ay lahaayeen ama la garaaco ama la xiro mudanayaal iyo dhammaan iyadoo ay jiraan caqabadahaas aan soo sheegay iyo qaar kale oo ku gadaamnaayeen golaha haddana waxa maanta Ilaahay mahadiyi ah inaynu weli nahay golo isku duuban oo wada shaqeynaya si buuxdana wada shaqeynaya golo dimuqraadi ah oo doodiisa iyo difaaciisiba habsami u guta isla markaana shacbigu ka qaybgalkooda ay leeyihiin taasoo arrin lagu majirto dhammaan gobolkan aynu ku noolnahay iyo mandaqada aynu ku noolnahay iyo dalalka aynu jaar ka nahay mudanayaal waxay in badan ku dadaalay oo ii suurto galay ilaahayna igu asturay isku wadista golahan iyo ilaalinta maslaxadda guud ee qaranka anigoo ka duulayay dhowrista sharciga ilaalinta karaamada iyo sharafta mudanayaasha golaha iyo matalaada shacabiga ayna soo doortay mudanayaal go'aanadii iyo gebagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2/8 sanadka 2017 waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland.
waxaan idinka rajaynayaa inaad ugu taageeri doontaan arintaas. Anigoo aaminsan in bedelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hanaanka sharciga lagu doorto gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shirgudoonka, mudanayaal, inaan ka degay xilka iyo mas-uuliyadda gudoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu maaha inaan ka tegay shaqadii qaranka ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mid weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Oo lagu tartami doono 17 November 2017 hadii Eebbe idmo. Mudanayaal, hadii Eebbe idmo, markii aan ku guuleysto himiladayda ah hoggaaminta dalkan, waxaan idiin ballan qaadayaa